taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa kormeeray suuqyada iyo wadooyinka magaalada Baydhabo. Taliyaha nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Bay, Xidigle Cismaan Cali Maxamed, ayaa digniino u diray gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Bay oo gawaarida ku baakima wadooyinka hareerahooda iyo kuwa aan weli goosan sharciyada gaadiidka iyo dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka waaweyn, oo taliyuhu sheegay inay qayb ka yihiin mashquulka wadooyinka Baydhabo, isagoona tilmaamay in ay sababi karaan taasi amni darro. Oo wadooyinka ka ganacsada u siin baaragan sada qudaarta, sada aanada, sada miisaska oo afishka saaran, oo wadadii bartamadii wadadu way nuqu tiragalay ini baawurka mara, marshibiyadadu way nuqu tiragalay ini dadka mara, xoolo jidka dharaaran la ka dugdo marshibiyeedka. Yaa lagu tiragalay? Lan ii weeyi gooli. Way leenaa dadka oo jidka ka ganacsadaayana gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Wayan sheeganay ini walku gobadan wadadii mayan ku baahan ini laka ganacsada mayan suubin maanamalan binaayo. Maylan binaaye ini la mara ol ma aragna niniska gudub oo laka shaqeysa niniska gudub. Maahayna ini miis la dhiga qudaar laka deedii baawur laka furo dhatis bartamihii baawur laka furo oo afishkii la dhiga oo bakhaaran haayo sida bakhaaradii oo kale baawur lanka furo. Tagyada ayaana in badan kana naqanay wili wala ku koobsamo waysan ma aragna anti intu ku horahay. Tangiyada ena to tan kala baawurto dukumiin laante oo diidan dadso anti dukumiin diba gaalda darawalka inii leesan gaalda an ogola baawurka inii taargayo usi suubsada an ogola baawurku war kastaba ogolin laakiin slanka diidan lanka wedelo diidan kan usugaan wali usun ku damacsanyi magorada korno baawurka dukumiin dilaamu been salkee dhubsen walaalahi waliusagiliya i waliusu magaaladun ku biyow walaada gorada kortuma mise waad magaaladuus wala ka dhahawid waada kaso kortuma. Sidoo kale taliyaha taraafikada ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weyso digniinaha iyo awaamiirta ka soo baxaya taliska ilaalada wadooyinka. Unuun walis adduunku bilaabo ankahaan wali galantaan ha galan malniin digni i malniin sheegna hanuwa ka marmar siyoodeen iyo nay ma aragna aan waaba dowladda ba la shaqeeya iyo dowladda ma la shaqeeya haddii aad awaamiirtii bidiidi dowladda ma la shaqeeya meeli baawurka lagu mamnuuya baawurka suruni been sanaa dhubkiin kasin dukumiintigii diidi dowlad ma la shaqeeya tangeedaa dowlad la shaqeeyo ma lehro way leenna kan dowlad la shaqeeyo ka ma aragnay xafiiska wasaarad hebela ka shaqeeya iyo xafiis hebela ka shaqeeya iyo guraunti lagu bilaabo ilaa iyo shicib waylana awaamiirtii la hoggaansamo ee la qaada dukumiintiga baawurta wali oo diidan mamnuucu ku ah sharciga na lanka xadgudubna lagu dheera. Digniintan ayaa imaanaysa xilli lagu wado magaalada Baydhabo in ay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda dhexe. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.